Shafi Medical Service waxa dhamaanba lagu bishaareeyay dadweynaha reer Soomaaliland ee dalka ku sugan iyo kuwa caalamka oo idil in Islam Specialty Hospital ee dalka Malaysia ay qiimo jaban kugu sameyn doonaan gaar ahaan dadka muslimka ah ee xanuunada ka cabanaya hadaba si aad isku soo daweeyso Al Islam Specialty Hospital ee Malaysia kala xiriir Shafi Medical Service oo saligeed yahay Hargeysa iyo Malaysia oo idin sahlaysa inaad si fudud ku iman kartaan iskuna soo daaweyn kartaan dalka Malaysia idinku waa baasaboorka Soomaaliland dalku galka lagu dhufanayo adeegaas oo ay ka caawinayaan aqoonyahanka reer Soomaaliland oo ka tirsan Shafi Medical Service la markaana degan Hargeysa hadaba hadii aad u baahan tahay inaad soo baadho ama aad qalin damacsan tahay waxay Shafi Medical Service ku ballan qaadaysaa in aad wareysato dadweynaha qalinka kala duwan ee lagu soo sameeyay ee lagu soo daaweeyay dalka Malaysia magacayga waxa la yiraahdaa Suulb Cabdi Yuusuf Al Islam baan ku degnay hospital Al Islam ayaan ku degnay oo guri naga kareysay oo nasiisay kulna siisay ka iyagaanu ka galay iyaga baabuurkooda lagu qaaday hawshan imankaas ay xiriiriyay baasaboorka Soomaaliland baan ku tagay nana ofiseeyay kulkaanu ka dignay airportka markii dambana waa naloo kordhiyay halay laga qaaday waxa laga qalay wadnaha laga qalay waa sidoo taas oo halkaas ku taala shaaf waxyaabay ka caawinaysana waxaa kamida qiimeynta bukaanka xanuunkiisa iyo gudbinta isbitaalka takhasus u leh xanuunadiisa inta aanu imanin dalka Malaysia kasoo bixista isbitaalka habka daaweynta iyo waqtiga iyo kharashka uu ku baxayo u soo saarista bukaanka dalku galka caafimaad fiisaha Soomaaliland baasaboor iyo kuwa kalaba u soo saarista dalku galka caafimaad qaraabada bukaanka la socota safarkiisa caafimaad u sii diyaarintii ballantii la kulanka dhakhtarka u sii qabashada meelaha ay degayaan bukaanka iyo qaraabadiisu soo dhaweyn diidan oo si lacag la'aan ah bukaanka iyo ciddii la wehelisa lagugu soo dhaweynayo gagada diyaaradaha haddii uu bukaanku aad u liito ambalaaska isbitaalka lagugu soo qaadayo ilaa isbitaalka ka caawinta bukaanka wixii adaaliyo wixii adeega uga baahdo waddankaasi waxaanan idinku baaqaynaa in aad ogaataan sidii loo helo meelaha laga helo caafimaad aad tayo wanaagsan kii aad u baahan tahay oo qiimo jaban Al Islam Specialty Hospital waxa uu xulilayay in ka badan 100 isbitaal oo xarumo heer caafimaad ah noocyadii ugu dambeeyay oo idin horseedayo mustaqbal dhab ah xarumo caafimaad oo aad u fara badan ayaa leh dhammaanba takhasusaad ee cudurrada ka jira dunida xarumada caafimaad ayaa waxaa kugu diyaar ah dhakhaatiir leh takhasus kala duwan oo heer caalami ah kuwaas oo adeegsanaya qalab casri ah kii adduunka ugu dambeeyay hadaba wuxuu faahfaahinayaa intaas dheer kala xidhiidhe xaruntiisa magaalada Hargeysa ee laga qabanqaabinayo waxa ay ku taala kasoo horjeedka shirkadda Telesom waxaanay saaran tahay sarta dheer ee indha dheero wixii faafayna dheeraada waxaad kala xidhiidhaan telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda